السلام عليكم. إنا لله وإنا إليه راجعون. عبد الرحمن عمر عثمان إنجنير يريسو الله أنا حريستي وغيريو داوع سو غاري xilli uu ku sugnaa goobtiisa shaqo waxa uuna ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Doha ee dalka Qatar. Xubintan oo ah xubinta xaqiiqooyinka madaxda caalamka waxaan ku soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Allah u naxariistay Engineer Yariso, xaguu ku dhashay, xaguu ku qaatay waxbarashadiisa, jacayl intee leeg ayuu u qabay magaalada Muqdisho, muxuu ahaa dardaarankii uga tagay shacabka Soomaaliyeed. Intaa iyo ka badanba waxaad uga bogan doontaan xubintan ee fadlan nala daawa muuqaalkan. qof kasta oo wax u qabtay macaasi aan isuula cafino anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado qof kasta oo dambi uu galay waa cafiyey waxaan rajaynayaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono haddaanan is wada cafinin cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso. injineerka Allah u naxariistay waxa uu ahaa nin afkaaban, edeb leh, naxariis badan, cadaalad badan marka la joogo xukunka muwaadin jecel dowladnimada. waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16 bishii Agost 1965. waxa uu ahaa 54 sano jir. waxbarashadiisii hoose dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School. waxa uu sidoo kale dhameeyay jaamacadda Gahayr kulliyadda injineerinka 1986. markii uu jaamacadda dhameeyay ilaa sanadii 1991 waxa uu ka shaqeeyay wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta iyo wasaaradda maaliyadda uu ahaa injineer iyo maamule mashaariic. intuu London joogay Engineer Yariso waxa uu bartay maareynta ganacsiga, culumta kombiyuutarada, maamulka iyo maareynta guryeynta oo 2004 ka qaatay shahaadada masterka jaamacadda Westminster. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariso waxa uu soo qabtay shaqooyin aad u badan noloshiisa. waxa uu soo noqday shirgudoonkii kooxda Somali Congress Group intii u dhaxaysay May 2004 ilaa 2008. waxa uu soo noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ahayd intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2009. waxa uu soo noqday agaasimihii maamuuska madaxweynaha February 2009 ilaa iyo Agost 2009. 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladda ku meel gaarka ahayd ilaa iyo July 2010. 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo horumarinta dadweynaha dowladda ku meel gaarka ahayd isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo December 2010. 3 December 2010 waxaa loo magacaabay la taliye sare ee wasaaraha iyo afhayeenka dowladda ku meel gaarka ahayd isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo 19 June 2012. 20 June 2012 waxa uu noqday agaasimihii Radio Barkulan isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo 25 Abriil 2013. 26 bishii Abriil 2013 waxaa loo magacaabay la taliye sare ee afhayeenka dowladda Soomaaliya markiisii labaad isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo 23 bishii Abriil 2014. intii u dhaxaysay 24 bishii Abriil 2014 ilaa 21 Maaj 2017 waxa uu ahaa la taliye sare ee dowladda Soomaaliya kala taliye warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. 21 Maaj ayuu ka soo muuqday xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagoo markaasi loo magacaabay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. 21 January 2018 waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqadda caasimadda Muqdisho. Engineer Yariso waa aabaha 7 caruur ah, 5 gabdhood iyo 3 wiil. ugu dambeyn Engineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariso Allah u naxariistay waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku reebay saameyn aad u ballaaran taasoo ka yeeshay in calanka Soomaaliya 3 bari hoos loo dhigo loona sameeyo baroordiiq. mar laga wareysay jacaylka uu qabo Muqdisho waxa uu yiri Muqdisho waa dhiban tahay, cadow ayaa dhibaya, annagana awoodena ayaa intaas ah, laakiin waxaan rajo ka qabaa in maalin uun magaaladan alle u naxariisan doono. reer Muqdisho waxaan leeyahay way heli doontaa magaalada nabad ee u duceeya. injineerka ayaa u dardaarmay dalkiisa Soomaaliya isagoo leh wadankan waxa uu gaari doonaa mar la xisaabtamo qof kasta oo dambi ka gala. mar uu ka hadlayay guryaha sharci darrada lagu degan yahay waxa uu yiri dowladnimo inay socotaa la rabaa, waan ku dhimanaynaa in dowladnimadaas hirgashana waa iga go'an tahay aniga. intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa xubinteena aan ku eegaynay xubinta xaqiiqooyinka madaxda caalamka. fadlan haddii uu ku cajabiyay muuqaalkan hoos noogu reeb aragtidaada. mahadsanid.